maamulka Somaliland ayaa saakay oo taariikhdu ku beegan tahay 12 bisha 6 sanadka 2025 waxay ku dhawaaqeen in deegaanada maamulka Somaliland looga fariisanayo imtixaanaadka dugsiga sare iyo kan dhexe iyo waliba farsamada gacanta. warqad ka soo baxday xafiiska imtixaanaadka maamulka Somaliland ayaa lagu shaaciyay tirada saakay deegaanada maamulka Somaliland uga fariisanaysa imtixaanaadka dugsiyada sare ayaa saakay tirada imtixaanaadka maamulka Somaliland uga fariisanaysa waxa ay xafiisku ku sheegay 15696 arday halka dugsiyada dhexana ay saakay imtixaanaadka maamulka Somaliland deegaanadeeda uga fariisanayaan 42836 arday halka farsamada gacantana saakay ay uga fariisanayaan imtixaanaadka dhammaan deegaanada Somaliland 417 arday. wadarta guud ee dhammaan ardayda saaka u fariisanaysa imtixaanaadka maamulka Somaliland ayaa xafiisku ku sheegay 40749 arday kuwaas oo markaas isugu jira wiilal iyo gabdho. xarumaha lagu galay imtixaanaadka ayaa xafiiska imtixaanaadka maamulka Somaliland waxa uu ku sheegay 304 goobood waxaana dhammaanba goobaha lagu galay imtixaanaadka saakay si guud u ilaalinaya ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland iyagoo markaas ardada ka ilaalinaya inay qishaan imtixaanka.